بسم الله الرحمن الرحيم. ممكن حدوني so how to register internet download manager. سيد معنيه كود كو جلين كرتا مسير يلمبر كا internet download manager كا هذا أنا جوا ويقشي لكن دي بودي سنة إنجليزي. مركزنا قالوا كوكو صباحو هذه كود كونه كتيرين سان كوكو ما صباحيه هذا هو register جريسين يعني اوكي register كنت هنا wuxuu igu leeyahay hadda register-kaagu waa okay macnihii register-kaama doonayo hab kale ayaan isku daynaa bal inaan marno check and updating lana okay updating okay u finish gareeyay wuxuu qoranayaa automatic ahaan install garee okay install inta nagasti kama doonayo isaga ayaa ku qoraya markaa oo installkiisa automatic noqonaya okay waa inuu nagu raadhaa register kaliya hadaba Internet download manager has been registered with fax serial number or the serial number has been blocked. IDM is existing. Okay, but I don't claim first name, last name, email, serial number. How to license? License. What's the serial number? What is serial number? okay waxaan oran kuma qosay mar hadaan code-kii caadi haynin hab kale ayaad sameynaysaa batch baan hayaa anigu ku saabsan isaga halka ka heli kartaan wax ka heli kartaa adoo maxaa ku dhaca cashar hore aan soo dhigay YouTube-ka ku saabsanaa how to install all software la isticmaalayo YouTube-ka iyo Toronto set oo internet-ka online labadaas la isticmaalo cashirkaad ku fiirsato halka aad ku qorto internet download manager ku soo dhigaya kabacdi waxa ku soo xadaysaa isagoo laba batch wata hadii uu yahay madaxa macnaheedu computer-kaagu 32 bits na waa batchkiisu la soconaya 64 bits hadii ayna la soconayn aniga oo labadiiba 64 bits way kayu 32 bits hadii hayna qofkaas iyo labada mid ku ahaado uu isticmaali karaa imka waxaan keenaynaa markaa automatic ahaan buu qaadanayaa serial number-ka waa la waayay kan okay install bin loranaynaa okay install IDM has been installed in your computer. Click finish. Okay, register kiimiha ku maray. Batch kaya meesha ka saaray. Okay, uu register gareeyay. Waa ka uu register gareeyay register kiimiha waa okay. Okay, thank you my subscribe video and see you next time.